dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay sharaf iyo qiimo qof kasta oo muwaadin in is ilaaliyo ay muhiim tahay. Xilligan oo aan ognahay muxuu ahay cilaaqaadka ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya inuu marba waji uu yeelanayo, in wasaaraddii arrimaha dibadda haweeneyda wasiirka waa ay waddankan timaada, waxaan aniga aaminsanahay xilligan oo dalkeennii uu ku jiro muxuu ahay doorasho, waxaan u arkaa anigu in arrin runtii la aada looga wanaagsan yahay ay tahay. Madaxda sare ee dalka madaxweynuhu uu qayb ka yahayna waan arrintaas waa ugu digayaa in ay muxuu ahay ay haweeneydaas dalkeenna timaado, because laba dhowr arrimood ay xambaarsanaan kartaa in doorashadii muxuu ahay dalka ka socota faragelin lagu sameeyo, labo in muxuu ahay danaha Kenya xilligan oo aan nugulnahay oo aan doorasho ku jirno waxyaabo yar looga bedesho ganacsigii muxuu ahay muqaadaraadka nooga imaan jiray meesha la yiraahdo Kenya mirowgii nooga imaan jiray jaadka, in muxuu ahay heshiisi loola galo. Waxaa kale oo cajiib ah xilligan waa xilligii aan sugaynay natiijada maxkamadda, marka ma qabo anigu inay xilligan ay ku habboon tahay inay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ay dalkeen ay timaado oo heshiisyo aan waxay yihiin aan la ogeyn iyadoo xambaarsan ay weliba timaado. Dabcan sidaad ka dhawaajisayba, dalka hadda doorasho ku jira ama doorashaa loo dhaqaaqay, waxaana xogta la helayo hadda soo baxaysa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya guud ahaan ay doonayaan in heshiis hoose oo qarsoodi ah ay la galaan dowladda Kenya. Heshiiskaasi inkastoo uusan caddayn waxa uu ka kooban yahay iyo waxa uu noqon doono, sharciga dalka muxuu ka qabaa in heshiis qarsoodi ah lala galo dowladda Kenya iyadoo la ogyahay xilligan in xilli doorasho la gudagalay? Waa mahadsan tahay. Horta marka ugu horreysa, dalkan hadda maanta hay-adaha heshiis geli kara oo ka jira ma jiraan. Waxaa weeye hay-adaheenna waa meel gaarsiis waay. Doorashada dalka la galay xildhibaanadii ugu horreeyay qaar baa la doortay. Heshiis hadii la galayana wuxuu u baahan yahay in baarlamaan la marsiiyo. Baarlamaankana waa baarlamaanka hadda doorashada ku mashquulsan. Waxaan leeyahay marka arrintaas arrin lagu xumeynayo oo looga hor dhacayo natiijada badda dacwadii noo fureed annaga iyo Kenya looga hor dhacayo waay. Waxayna dan iyo faa'iido ugu jirtaa dowladda Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ognahay dalkan iyo dacwadii maxkamaddaba inaad ku soo fara adeeg, iyo haddii maanta uu isku dayo inuu arrintaas is u dhaga nuglaado oo heshiiskaas uu galo, waxaan u arkaa in ay tahay sharaf dhac dalkeenna u soo hoyatay. Madaxweynahana wax badan ay ugu hallaabi doonaan. Aniga waxaan leeyahay mudan madaxweyne, fadlan heshiisyada Kenya waa heshiisyo oo muxuu ahay lagu xumeynayo fayska Soomaaliya, lagu xumeynayo kiiskii badda, cid kasta oo hormuud u noqotaana waa ku fashilmaysaa. Ha noqonin adiga shaqsiga ku fashilmo. Waxaan kaa rajaynayaa inaad iska riixdid oo heshiisyadaas qarsoodiga xilligan hay-adihii dowladda ay doorasho ku jiraan inaanan la gelin. Cid allaale ciddii gashaana ani waxaan aaminsanahay ka xildhibaan jeesa oo ahan inay ku khasaarayso. Way xildhibaan, sidaa sheegtayba hadda waxaa la sugayaa natiijadii maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ la xiriirta kiiskii badda ay u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Iyadoon weli natiijadii soo bixin, mar walba Kenya waxay ku dadaalaysaa ama midowga Afrika soo marto ama wadamada kale Afrikaanka soo marto, wadamada carabta, in dowladda Soomaaliya ay heshiis la gasho si kiiska badda loo laabo. Maxaa horta mar walba Kenya daba dhigay inay heshiis la gasho Soomaaliya iyadoo maxkamadda lagu sugayay? Waa mahadsan tahay arrinta midowga Afrika aan ku horumaro. Midowga Afrika ee golihiisa ammaanka waxqabadkii xukuumaddii muxuu ahaa 4 sano ama ra-iisul wasaare qeyraha soo wada ama ra-iisul wasaare muxuu ahaa Xuseen Roobleha soo wado, Maxamed Xuseen Roobleha soo wado ama madaxweynaha hadda jooga ha noqoto, waxqabadkii dowladdii waa tii ay waxay kasoo qaadeen waxaan jirin. African Union waxay noqotay meel dowlado gaar ah ay ku shaqeystaan oo ay danahooda ku fashidaan.
haddan hadda waxaan ka warqabaa in warqad hor dhac ah oo bariyahan Facebook-yada wareegaysa oo ay rabaan waxaan wada heshiinaynaa Kenya iyo Soomaaliya ay leeyihiin waxa la doonayo waxa weeye in lagu fashaliyo hay'adihii dawladda iyo muxuu ahaay waxqabadkii muxuu ahaay dawladda in lagu fashaliyo la doonayo waxaan ka codsanayaa madaxda dalka ee hadda maanta gacanta ku haysa amarka iyo awoodda dalka gacanta ku haysa Ilaahay baa awood leh inay arrimahaas ka feejignaadaan ninkii shalayto nin ku dilay Soomaalida waxay tiraahdeen nin ku dilay harku uguma jiido ninkii shalayto inta golihii ammaanka fadhiisay waxqabad dhan oo dowladdan Soomaaliya la yiraahdo geedi socodkii qori usu dhiibka ahaa ee Soomaaliya waxba kama jiraan ka soo qaaday ee doonayay in Soomaaliya dhibaatadan ay ku sii jirto doonayay inay maanta garwadeen ka noqdaan heshiis Kenya iyo Soomaaliya wax sax ah maaha marka waraysa marka labaad Kenya waxyaabaha ay u dam iyo dig leedahay oo heshiiskan u raadinayso waxay rabtaa inay fashiliso oo ay tiraahdo fiir is afgaradkii 2011 wasiir Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo muxuu ahaa ra'iisul wasaare muxuu ahaa ra'iisul wasaarihii Cumar Cabdirashiid ayay u rogeen in heshiis lala galay ay u rogeen maanta maxaad malaysay haddii dowladdeenni oo doorasho ku jirta badde arrinteeda inay waa kala hadalna ay dhahaan ay isku soo sawiraan oo ay kamaradaas ay dunida hor dhigaan oo wada hadal iyo is afgaradan ka gaarin ay dhahaan maxkamadii caalamigeed maxaan ka sugeynaa waxa aan qabaa anigu Kenya waxa danteeda ku jirta dhulboob badboob muxuu ahaa ganacsigeeda Kenya dawladda maanta jirta waxay ka cun qabatay sijaadkii malaayiinta dollar lagu bixin jiray mirowga ayaa la rabaa hadaba markii muxuu ahaay ay gabadhaas timaado inay diyaaradahii ay soo filigaan oo ay jaadkii ay nagu soo harqiyaan hadda wax aan ku bedelan karnaa uma laha heshiis hadda aan geli karnaa annaga doorashaan ku jirnaa bacdi doorasho hadii heshiis la galay bacdi maxkamadda jawaabadeeda hadii ay wada hadal la galay haa laakiin hadda oo maanta dalkeenna oo doorasho ku jira in muxuu ahaay madaxda dalka ay Kenya heshiiskeeda iyo raadinta heshiiskeeda lala jaan qaada aniga sax umar madaxweynaha asagaa maanta dalka mas'uulka ra'iisul wasaaraha asagaa maanta dalka mas'uulka anigu waxaan qabaa madaxweynow arintaas jooji ra'iisul wasaarow arintaas jooji qof kasta oo arintaas ay qusaysa ha ogaado inuu saameyn ay ku yeelan doonto muxuu ahaa is afgarad ayaa maanta dad ay loo eedeeyay waa ognahay hadii maanta kamera adoo Kenya la fadhiyo warqad la saxeynaa la soo saaro Kenya siday u sii ordayso waxay geynay golaha midowga Afrika waana shiinayna leedahay.